هل حبري ليش يا بسم الله الرحمن الرحيم داود يا الكسور وهذا قال بقول يسديت يسديت إنك قيبت قلبت عيدنك أولك أسنم أو مالين تاسي كديار قلوبي ما شاء الله يرحدو بلي سمتر أيان عيدنا أمغنين رج يدمر سيدا آداؤنا إنسان وح أي هجن أو أهاين إن أي جعنت كديان مجال ده هرجيسا ومدردر أنا متكودنا أركين وح يجون عاونا يعيدنك أولك أسنم مالين تاسي أو سيها قرلا أنا أو تبيسن أصور راعي دتك أنتي هليل كريسي إرهرميجا أهيد يجوا عن قبين وح تبرع
jibada ay ku soo galeen ciidanka ururka SNM maalintaasi iyo jawigiisu aad ayuu u sareeyay, waxaanay filayeen guul degdeg ah iyo niyad wanaagsan, taas oo markii dambe markii laysla soo galay magaalada Hargeysa ay si weyn u muujiyeen. Haddaba ciidanka ururka SNM mujaahidiintii qaybta galbeed ka soo gashay waqtigaasi oo 13-kii May bishii sanadkii 1988 soo galay magaalada Hargeysa, sidii ay isu dardaareen iyo aayadihii Qur-aanka ahaa ee markii ugu dambeysay ay akhristeen daawasho wacan. يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. wuxuu ciidanku ahaa moorarkiisa aad buu u sarreeyay meel ay ku laabtaan oo kale oo maanta ay ugu harsaneed ma jirin qofaana combat intaa uu wato mooyaane wax kaloo markaa maraasaa noqdaa marasaasa noqoto wax kaloo u harsanaa may jirin. Waxaa ciidankaasi ilaa 1200 oo ciidan buu ahaa mujaahidiin tikrikada ciidankaasi wata waxay 3-4 baabuur oo yaryar gaadiidka waaweyne ilaa 12 si inti qaadi karto o dhan gaadiid waaweyn oo baabuurta SNM nala joogtay ayay la soo wada dhacay. Labadii kokii laga soo dhaqaaqay ciidankaasi waxay laabasho ma jiday in magaalooyada qaybteena hargeysa maka madiine aynu ku beegneen inaanu qaybteedii ka qaadano aanu qabsanno ayay qusheeba oga saacada laga soo ambabaxay waxaa la soo maray wadada la yidhaaha wadahankan oo cusbeed oo horaa loo marin inanka meelay ka filayaan meesha ugu dhowna meelaha ka mid ah gaalkiisa lagaga iman karabe marka waqti saacada dheer la qaadatay sigadana waa la ilaalinayay aayad baa loo socday baabuurtu saacada badogaysay meesha waa keen dhexdeed raayadada baabuurta de waa wadagaraysa geedka wadagalowka iyo xoodhan dhibaatada uu leeyahay markaasaa saacado dhan marmarka qaarkood inta la istaagaa dirta la iska jafay oo la banaysanayay laba baabuur oo gacma dheeriya sahankooda ay wataan baa kasoo horreeyay oo dhowr maalmood kabacdi uu soo maray wadada keegi marka sahanka raadkiisu maa kusoo socday sheekh moogle oo ilaala u jirtaa 27 kilometer agteeda ayaanu soo taagnay halkaas waxaa naga horyimi markiiba saaki cadowga oo ahaa la dayuuradihii 19 waxba nuguma dhigsana ka wasaamiyo ciidamadana markaas ay iguna diyaarsada marka gooltaa la joogo ciidan dabarjabina ama jirkoyna uu joogay sheekh moodla ayaa ciidankoodii ka hortagay annaguna xoog baan kusoo jeedna meesha dagaal aad u baarnayan xoogaa unbay headwards ka soo jeeda waxaa lumid garabis fuud waxaan soo fulnay ilaa 5 beeraha intaan la adigin ka hor
baabuurta ay bay tahay kalugasay siiga badan bay ilaalinaysay socod badan toban labaatan ka badan halkaa kugaan soo gaarnay waxaa idinkii ugu horreeyay gaas labaad ahaa gaas koowaad ahaa galbeedka ka yimid iyo kaareyaashiisii idinkii soo toona shantii ilaa lixdii ilaa toddobadii meelahaas dagaal culus ciidan ka mid a ciidankaa intii jirgoontaan degna mooyaane intii socotay ayaa haddana halkaa kaarayaasha iyo ciidankaas dagaal weyn isku dhexmaray markii hore ahayd in ciidanku u qaybsamaa sancaane oo kale inay eerboolka weerarto sayid cumar oo kale inuu ama qabto maxayad ee xagganisho usoo tallaabo u qabto idaacaddii waxaa labaatanaad inay noqdaan irjeex iyo qaybtooda dhan iyo ciidamada intooda kale dhan inay wada qabtaan qaybtaa ciidamadee wada degan qalisyada kuba halkaa labadii kowdii labadii aan kusoo daadegnay sayid cumar uu noo suroboowday inaanu qaybsano markaa ciidanki oo wada tal macataliskiisa socdo ayaa sayid cumar isku yimi halkaasaa qorshe lagu kala bedelay in la wada maro qalisyada ciidamada oo la gacanta lagu dhigo suurogala ayaa loo bedelay saasaanu weerarkii labadii habeennimo aanu kusoo qaadeen.